مناسبتني واي سوق من قابس هاي الدقرة مدى مدو بي مركة مجي عيدة لسوق قابي اللو يقانا ايو دا ايا واحي كاقبسون تي مقالة دهر جيسا كاسو لغو ديهري قلينا يردالين يارادا ايا هوين كهلابور كغان عسي عصوب لاي مانا ايا اسلام مركاسينا اسكا كاشان لهايين دمام باقان عسطة دا كالدوين اسو مالي لان كشاقيا سيدي لو تاقيري لها مناسبتني واحا كاقايب غلاي حبنا كاترسون غلاها وزيرا دا او اي كمي ديهين وزيركا وزارات دا قرشايتا وزيركا وزارات دا هرومارين تبياها اغا اسمها قودة وزارات دا مالغاشيغا غان عصتاك لدوان وكاسعو تي شركاها وقوة وين سومالي لان حبنا كاسعو دا ورركا اي يودا اي مرتكا لا وترابادان مناسبتني وهذا اللاك لدوان وكسابسان سيدي مالغلين لوغو سمايل لها هلا بوراياشا غان عصيادا عصوب لاي مادا اي واحا كا اللاي بنايت لاريال او كسعودة او ركاي يودا يا عبدغاني الديرية او كترسن هاي دا شقاد دور ومناسبات دا كاقايب غلاي وحان يشرحين مهمة دا كولان كاني And by the end of the day you give it back to the organizer or on the table at the back there and we will work on this, we will go through the questions, compile them and well to the experts I mean and this will be included in the final report waxa soo qaban qaabiyay European Union-ka ee waa kulan lagaga hadlayo shaqo abuurka dhalinyarada iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya ee waa kulan la isleeyahay daah lagu daahfuro maxalle sidii shaqo abuur wanaagsan u sameyn lahayn ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee European Union-ka soo abaabulay annaguna abaabulkiisana qayb weyn ka lahayn sidii uu suurtagali lahaa dalka uga dhici lahaa ee runtii waxaan isleenahay shaqo abuur wanaagsan ayuu sameyn doonaa oo dhalinyaro badan ayuu shaqo u abuuri doonaa waxa meesha isku yimi dawladda ganacsatada hay'adaha ka shaqeeya shaqo abuurka geestooda wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleeban Cali Koore wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo halkaasii ka hadlay ayaa iyaguna sheegay muhiimadda ay u leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyo haweenka in lagu abuuro shaqo shaqooyinka iyo in ganacsatada kor loogu qaado dawladahan Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinta runtii waxaanu aragnaa talaabo hore loo qaaday aad iyo aad baynu u wanaagsan yihiin dhammaan waxa aan meesha ku aragnay oo ah shaqooyin aad u fara badan oo la rabo in loo abuuro dadka ummadda reer Soomaaliland shirkan uu ku saabsan yahay sida shaqada lagu abuuri lahaa Soomaaliland sida taytarka ku qoran waxaana soo qaban qaabiyay European Union-ka waa ogtihiin oo Soomaaliland waxa ugu muhiimsan ee abaara ka sukeeyana marka seen ugu lacag waxa weeyaan shaqaaleedana haysa dhalinyaradana haysa haddii aan adres kareyno wax badan baa inaga aan inoo qabsoomin insha Allah ta'ala sidaas private sector-ka iyo dawladdu wada shaqayn lahayn shaqo loo abuur lahaa ayaa laga hadlayaa oo shir aad muhiim ah insha Allah ta'ala daarad maalgashi ahaan aad baan ugu faraxsanahay oo kishinka maanta sidoo kale aynu ka soo qayb galno waana shaqadina noo igmaday aad baan u dhiirigelinahay cid kasta oo maalgashi Soomaaliland maxalliye iyo ku caalamiyeba Soomaaliland keenaysa siyaasadda dawladduna way ku caddahay in maalgashiga Soomaaliland oo dhidibada loo taago loo horumariyo ujeeddada ka dambeysa maalgashi fiican ee helna waa inaan kobcino dhaqaalaha Soomaaliland iyo in shaqo abuur Soomaaliland dhalinyartada ay ka helaan aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan shirarka noocana u bogaadinaynaa u dhiirigelinaynaa jecelnaa inaanu ka muuqano oon war walba ka sheegno siyaasad ahaan dawladdu in ay dhiirigelinayso soo dhaweynaysa maalgashiga caalamiga iyo ka maxalliga ah waa Idris Bershiya telefishanka Universal Hargeysa.